dalka Jarmalka waxaa ka jira sicir barar aad u baahsan oo la xiriira dhinaca ganacsiga. Sida uu ku soo waramayo wariyaha inooga soo warama dalkaasi Jarmalka, Maxamed Aweys Muude boqorka bartamaha oo wareystay gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Damashtaad dalka Jarmalka, Maxamed Cabdullaahi. Iyadoo aan ognahay ganacsiga dalka Jarmalka inay Soomaali fara badan ay ka qayb qaadato, haddana warbaahinta qaranka waxaa la hadlay gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Damashtaad, Maxamed Cabdullaahi Ebow. Ebow, bal nagu waran ganacsigii, waxaad qabataan? Nolosha aad iyo aad ay isku bedeshay intuu koronaha dhacay. Maasha Allah, dhammaan bahda TV-ga iyo boqolka bartamaha waa salaamayna ugu horreyn. Salaan kadib waxaan leenahay wax badanaa isbedelay labadii sano ugu dambeysay, hadday noqoto dhanka maxaa la lahaa nolol maalmeedka, hadday noqoto cuntada, wax kasto sicir barar ayaa ku dhaca maadaama dalkaani wax walba dibadda looga keeno. Boqolkan aad iyo aad ugu warhayaa, hadday noqoto cunno Soomaaliga, hadday noqoto cuntada maxaa la lahaa laga soo gato dukaamada Jarmalka, wax kasto sicir barar weyn ayaa ku dhacay, isbedel weyn ayaa ku dhacay, suuqa aad isku bedelay. Dhinaca waxaa iga warataa markaad fiiriso maciishada sida badan la keeno dalka Jarmalka, idinku qeyba ka tihiin ganacsiga Soomaalida oo isagu si weyn mataqaanaa hadda caalamka ugu hirgalay, waxa aad keenteen raashinka iyo waxyaabaha Soomaalida isticmaasho? Haa, waxyaabaha Soomaalida isticmaasho wax walba waa iska adkaadeen, iyaga hataa isbedel weyn ku dhacay. Waxaa ka mid ah raashinkaas? Kamida saliid, kamida cambuulada, waxyaabihii dii dhaqanka ahay oo Soomaalida isticmaasho wax badanaa iska bedelay. Maxaa yeelay waxyaabaha Ingiriiska soo geli jiray waagii hore, hadda waxay noqotay wax bunta Jarmalka toos loo keeno, taasoo ashuur ahaan iyo keenisba oo dhan walbaba ka qaalisan. Marka maxaa ugu duwan tihiin wadamadan kale Yurub markaad fiirisa adiga gudoomiye ahaan? Wallaahi inaan ka sicir barar badan nahay, in macnaha Jarmalku xoogaa ka xirxiran yahay dareemaysa wadamada kale. Inta kale laakiin ganacsiga sidiisa kale waa xor. ganacsigu sidiisa kale waa xun, laakiin dee miciishadii hadday qaaliyoodo dadkana culeysay ku noqoneen, dhan walba labada dhinacba culeysay ku tahay, qofka gadaaya kii gadanaya. Waataa kaas wuxuu ah gudoomiyaha ganacsatada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Damashtaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Ebow, oo u waramayay warbaahinta qaranka dhinaca ganacsigana ka waramayay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga. Guud ahaan waxaad arkaysaa in dalka Jarmalka ay ka jiraan dhinaca ganacsiga dad badan oo ayaga ku howlan sidii ay ganacsiga kor ugu qaadi lahaayeen. waxaad arkaysaa xaafadaha kale ee magaalooyinka Funda iyo magaalooyinka Fiisbaden, Maynes iyo goobo kale oo ka tirsan dalka Jarmalka, gaar ahaana Damashtaad, ayaad arkaysaa in isaguna uu ka socdo ganacsi fara badan. arrimahaasina waxaa u sababa iyadoo Soomaalida qaarkood hadda haatan ay ku mashquulsan yihiin inay furaan maqaayadaha raashinka Soomaaliga lagu iibiyo, iyadoo haatan ay ka furan tahay mid ka mid ah magaalada Damashtaad. magaalada Frankfurtna waxaa ka socda isagana ganacsi aad u weyn, sida uu ii sheegay qadka taleefanka Havana oo isagu ka mid ah ragga caanka ku ah dhinaca ganacsiga magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha barnaamijka ganacsiga TV-ga qaranka SNTV, Damashtaad, Germany.